waxaan raisul wasaare waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adiga iyo martidaada kula socotay shaqadii fiicnayd ee muddadii aad joogtay oo fiis shaqada ku timid aad ka qabateen iyo wax badan oo aan ka wada hadalay gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan iyo arrimaha xasiloonida waddanka waxaan aad ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu horey uga dhaqaaqo marxaladda lagu jiraan in isbeddel ku yimaado waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii ilaahay yidhaahdo oo shaqo badan laga qaban doono sababtoo ah isdhexgalka bulshada iyo wadashaqoodka iyo wadashaqayntu waxay asal u tahay dowladnimada haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar walba xidhiirkooda iyo wadasocodkooda uu bato waxaa la gaarayaa guulo badan waxaa la gaarayaa isfaham badan waxaa la gaarayaa wadashaqayn badan iyo xidhiir fiican marka mudane ra-iisul wasaare waxaan odhan lahaa safarkana ilaahay idinku nabadgeliyo waxaan idiin rajaynayaa khayr waxaan idiin rajaynayaa safar nabadgelyo ah aad iyo aad baad u mahadsan tahay ismaanyo hooyo ku soo dhowo mar walba oo guriga ay gogashaadu way taallaa kuma xidhna brotocol iyo si kale laakiin waa meel mar walba xataa buuqa muqdisho markaad gasho nasasha aad u iman karta aad baad u mahadsan tahay.